tababarkani oo muddo 4 cishaa ka socday magaalada Boormo ay soo qaban qaabisay waaxda nidaamka xogta maamulka maaliyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland kaasoo ay fulinayso xafiiska dib u habaynta maamulka maaliyadda oo kaashanaysa baanka adduunka tababarkaasi oo ujeedadiisu daarnayd nidaamka dib u habaynta xogaha maamulka maaliyadda kaasoo ay ka faa'iideysanayeen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda ee gobolka Hawdal waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay maxamed cabdullaahi cabdi oo ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxaan ka warbixiyay tababarkan iyo muhiimadda uu lahaayay runtii tababarkeenaynu wuxuu ahaa inaynu fudaydino nidaamka hore aan isticmaalnay yaman walka ahaa dunidu maanta way ka tagtay hadba waxa casriga ah la marayo ayna la jaanqaadi doonaa nidaamkani runtii wuxuu fududayn doonaa isla xisaabtanka maxay ahayday in hufnaan iyo wuxuu wataa inuu qof waliba wax cadaalada u helo afartan maalmood inuu joognay muddo ahaan way gaabnayd laakiin fahankii waxaanu qaadanay way badnaayeen runtii maanta qof waliba wuxuu qeexi karaa afartan maalmood wuxuu baranayay intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda ee gobolka Hawdal iyagoona sheegay in ay ka faa'iideysteen tababarkan isla markaana wax weyn ka bedeli doonaan hawlaha ay qaranka u hayaan run ahaantii muddada 4 dayska waxa cadayd ee aan wax aan casharada aan qaadanay ka mid ahaa hannaan qaadkii dowladnimo ee qof waliba uu ku hanan lahaa shaqadan u hayo iyo daacadnimadeeda unbuu tababarkan ahaa haddii aan ka hadlo kulankii aynu qaadanay ee noo waday wasaaradda maaliyadda ee ahayd tababarka sistemka cusub ee la rabo in maamuldaadajin lagu sameeyo si wanaagsan bu kulankaasi loogu dhacay si fiican baan uga faa'iidaysanay aqoon fiican baan ka korodsanay xogayaa gobolka Hawdal Mustafa Cabdi Axmed Duudo oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi iyo sidii ay isuduwayaasha iyo xisaabayaasha noogu dhegan ugulaayeen afartaa cisho shaqadii la doonayay ay uga soo baxeen runtii ammaanta iyo sharaftaaba haddaynan gabigeenuba isku duubnayn gudoomiyaheennu inagu hogaaminayn nama suurtagaleen dhammaantiinba waanay mahadnaqayaa sharaftaa iyo karaamadaana waxaa nagu hogaaminayay gudoomiyaheenna gobolka ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hawdal Maxamed Axmed Caalim Timber oo soo gabagabeeyay tababarkani ayaa waxa uu yidhi waxa ujeedadeennu ahayd inaynu soo xidhanno tababarkii habka casriga ee xisaabaadka ee noo socday muddada 4 cishaa intiina tababarka qaata waxa laga rabaa wixii ay halkaa ka faa'iideysteen inay uga faa'iideeyaan xafiiska ay fadhiyaan inay ku dhaqaan insha Allah waxaa loo baahan yahay inaan horseed ka noqono hawshaas cidda lambar 1 noqoto inay inaga noqotaa la inaga rabaa haddii kale taa aqoontaynu sheeganaynay waxba ka tiri maayaan aad baan idinku amaanayaa sida uga soo qayb gasheen saa tababarka u qaateen wasaaradda maaliyaddana waxaan leeyahay horta waa na aragtaan qiimeyntiina waa inay ku jirtaa gobol walba wuxuu yahay iyo gobol wuxuu soo saaro taasuna waa inay la socotaa dee wuxuu idinka heliyay idinka maaliyadda lafteeda in loo qiimeeyo war gobolkii waxa muu soo saaray maxaaga celiyay aad baan idinku mahadinayaa waa ku ammaanantihiin waa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka soomaaliland magaalada Boorama.